abdi ciise aad baan u mahadsan tahay sida aad ku sheegtay qaybihii hore ee barnaamijkeenaba qarax weyn ayaa saaka ka dhacay isguuska X control afgooye ee magaalada Muqdisho oo ah bar control oo aad u mashquul badan oo wadadan ka timaada dhinaca number 4 gaadiidka ka yimaada wadada ka timaada dhinaca jidka warshadaha ee soo martay wasaaradda gaashaandhigga wadadan ka timaada dhinaca xoosh iyo wadadan ka timaada dhinaca afgooyeba gaadiidkii dadka ka yimaadaba meesha kulmisa ay tahay marka xilli aroora oo dadku ay shaqo tagayeen qaarkoodna ay goobahooda waxbarasho u socdeen ayaa qaraxu meesha ka dhacay dad badan ayaa ku geeriyooday meeshaasi oo isugu jiray dad arday ah kuwo xoogsata ah kuwo shaqooyinkooda u socday marka waxay ahayd masiibo marka la eego sida ay maanta wax u dhaceen iyadoo qaraxan uu geystay saameyn xoog leh oo la arkayo muuqaalka meesha qofkii tagaa burbur xoog leh iyo uura madow iyo gaadiid badan oo ku baaba'ay goobta marka waxaa jirta tiro badan oo dad shacab ah oo qaraxan ku geeriyooday iyo kuwo kale oo ku dhaawacmay welina waxaa la raadinayaa tiro koobka guud ee dadku waxyeeladu ay gaartay laakiin tiradu ma yara cabdicasiis marka la eego siday wax u dhaceen iyo goobtu siday ahayd isgoyskaas waa taqaanaa waa meelaha ugu mashquulka badan isgoysyada ku yaala gobolka banaadir waa meeshii xamar looga sii baxayey dadka soo gelayana ay soo gelayeen wadada xiriirisana waxaad ogtahay inay tahay Muqdisho afgooye waddo iyana muddooyin ku dambeeyey deegaanada ku hareereysan dadku ay aad u camireen oo aad u degeen waxaa dadkii dhaawacmay la geeyey isbitaalada qaarkood waa la aqoonsan layahay dadka geeriyooday kuwa dhaawacmay isbitaalada la qaarkood dadkoodii ayaa baadi goobaya waxaa la dalbanayaa in dadka dhaawacyada isbitaalada ku jirto lala gaaro dhiig iyo gurmad si ay xaaladooda loola tacaalo marka warar ayaan ilaa hadda aan raadinayno hubintoodana waxay sheegayaan in arday saarnaa gaadiid kuwa BL ka la yiraahdo iyana meesha ay ku basbeeleen waxaan loo sheegay in jaamacadda Banaadir ardaydaasi iyo gaadiidkaba ay lahayd gaariga laakiin mas-uuliyiintooda aan la xiriirna weli ma aanan helin in ay telefoonkeena ka jawaabaan si aan u helno xog ku aadan arrintaasi waase sii baari doonaa haddii arrintu ay tahay arrin saxa iyo haddii ay warkaas uusan weli sal lahayn waxaa kaloo jira oo wararkana soo gaaray kamida in gaari ay saarnaayeen shaqaale turki ah iyana la beegsaday qaraxa oo ay meesha waxyeelo ka soo gaartay in wararka hore soo baxaya ay ka mid yihiin goobta masiibadu ay ka dhacday suxufiyiinta way tageen meesha qaarkood hadda waa la kala eryay oo waa loo diiday mas-uuliyiinta dowladda ayaa iyana halkaas jooga guud ahaan meeshu ma qurux badna saakay tiim ka mid a universal oo meesha tega waxay noo soo sheegeen in carunka dhiigga meesha yaalla dadka qaar aanay suuragal u ahayn inay meesha sii joogaan marka xaaladda guud cabdicasiis saakay iyo X control afgooye waa sidaas wixii kolba nagu soo kordhaa dib ayaan usoo sheegi doonaa rasuulullaah maantay oo ah maalin sabti ah ah dabayaaqada bisha December waxaa ka dhacay X control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah qaraxaas gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska X control afgooye wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno dhaawacu waa 900 sida hadda ay noo sheegeen goob joogayaashii tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonaa laakiin ma yara dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha number weyn ama tiro badan oo ardayda ahay waxay ahayn jaamacadda Banaadir inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan shacab rayid ah intooda badan waxaa laayay dadkaas dhagari qabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen markasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay waxa ay ka caado dhigteen inay sidaas oo kale ay u laayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala
ayaan ka magan galnay shartooda bulshada Soomaaliyeedna waan hubaa inay kala garteen cadawgooda iyo saaxiibkooda waxa aan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo ciidamadii amniga shafka u dhigay ka badbaadiyay dhagargabayaashu hagardaamada ay soo abaabuleen inay u gudubto magaalada waxa ay doonayeen magaalada inuu u soo gudbo qaraxa si goobo muhiim ah ayo mas-uuliyiin muhiim ah oo u baabi'iyo aadi aadan uga mahadcelinaynaa waana wixii ay u qaateen tuutaha iyo qoriga inay khatarta shacabka Soomaaliyeed soo gaari lahayd ay iyagu xabadka u dhigaan الله سبحانه وتعالى أي وبرينا إنه عافما دقدق سيو دات كيس وماليات هل كان كو وحي اللوب ويلش نفطة رياشة أتاقن هر إيه هبين كشقين تأمنقة إيو كهرتقة عدوغة نوعاس وكلاة waa uga mahadcelinaynaa waana garab taagannahay beedin illaahi alkariim intaas ayaan rabaa inaan idhaahdo halba sida ay wax noqdaan tirada dhaawacyada oo rasmi ah iyo tirada dhimashadaba mar dambe ayaan la wadaagi doonaa media wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum